بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو هوري وحن أمه النقية الله سبحانه وتعالى نا أبو ري أين أمه النقية مركو اللباد وحن أمه النقية شعب الصوماليات إدل يدبد بتشوغة إدعاء لرجالينتها iyo intaba ila daba joogay iyo taageerada weyn ee muujiyay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kala u mahadnaqayaa saaxiibaday walaalahayga qaaliga ahaa ee golaha shacabka iyo taageeradii weyneed ee ii muujiyeen iyo sanatarada. Intaba waan u mahadnaqayaa qof kasta oo Soomaali ah oo ka damiir leh oo ka damqadayna arrinkaas. Waan u mahadnaqayaa, waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo oo lolahii meesha uu ku soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan in yar dib u noqdo idin la socodsiiyo. Anigu markii aan fikirkan ogaaday inuu jiro, waxay iga ahayd ummadda Soomaaliyeed ee aan hami lahayn inaan hamigii kor u qaado, inaan kuraasta adduunka inaynu raadsano qof uunbaa bilaabi lahaa. Waxaan isiri adigu u bilow, insha Allah dadkuna waa kugu soo xigsanayaa. Taa markii ay fikraddaas oo iga nuuxnuuxaysay ay run noqotay, ayaan golahii shacabka ula noqday aqalka sare. Waa tii taageerada baaxadda leh ay ii muujiyeen ana ilaa hadda aan abaal ugu hayo. Kadib waxaan tegay ilaa 250 wadan, wadamo aada u fara badan, ballanqaad fara badanna waan haystay aada u wanaagsan. Waxaa dhacday markii aan Angola imi, xafiisyaa la wada siinayay dadka tartamayaasha gabdhaha. Aniga xafiiskaygii ayaa wuxuu noqday xafiis busy ah, xafiis aada u buuq badan oo dadku imanayaan oo farxad laga dareemayo. Oo markaa la arkay inay halka ay hawshu ii marayso, baa waxaa dhacday in warqad oo ay ka harsan tahay doorashadii 48 saacadood wax ka yar, inay xafiiska IBU ii yeereen, igu dhaheen miyaad og tahay in kalsoonidii baarlamaanka Soomaaliya speakerkii ama gudoomiyihii uu kaala noqday. Anigu arrinkaa waruma hayaan iri. Kadibna markaan warqadii akhriyay, waxaan ogaaday markaa waxay igu yiraahdeen miyaad iscasilaysaa, miyaad tanaasulaysaa. Ma tanaasulaya, baan ku yidhi waad mahadsantihiin. Warqadii waa la qeyqeybiyey, delegationkii iyo xildhibaanadii waa la isgaargaarsiiyey, IBU-dii way bixiyeen. Kadib waxaa dhacday in warqadaad awooda ogtihiin damaj weyn ayna gaarsiisay. Waxaa la yidhi adiga marwo ahaan magaca Soomaaliya ku tartamaysaa, baarlamaankii baad ku tartamaysaa, baarlamaankii ayaan sheegay inaanu kula shaqeynay. Marka qof aan baarlamaankeedu la shaqeynayn anagu cod ma siin karno. Waayo IBU macnaheedu waa maxay? In baarlamaanadu isla shaqeeyaan. Marka baarlamaankaaga maadaama uu cadeeyey inaanu kula shaqeynaynin, codadkii markaa aan sugayay iyo ballanqaadkii baa tartiib tartiib meesha uga baxay. Waxaa dhacday markaanu saa ka tagnay meeshii, kulligood raaligelin baa la bixiyey. Waxaa la yiraahday anagu waxaan doonaynaa inaan waddanka Soomaaliya codsiino. Soomaaliya iyadaaba rabin inay cod qaadato, sidaa daraaddeed dad kale oo u baahan ayaa la siin doonaa. Marka natiijadii waxay ku soo dhammaatay in annakii marka aynaan guuleysan ay hal qof guuleysatay, saddex annagu ahna aanan guuleysanin. Ogaada aniga guusha laygama guuleysan, laakiin qadar baa dhacay. Qadarka dhacay ayaanu ku quusqayaynu wax ku qaybsanayna. Intaa ka badan insha Allah waxaan ula tegayaa gartayda ama hawshaas iyo wixii kalifay in dhabarjabinta intaa leeg laygu sameeyo oo warqada dhabarjabinta lasoo saaro. Baarlamaankii baan ula noqonayaa, xisaabina way dambaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed isdejiya, khayr bay noqonaysaa. Boosishanadu waa badan yihiin, ilaahay idankiisa waa mahadsantiin. Mar kastana qalbigay waa ku weytiin. Jazaakum Allah khayran, aad baa u mahadsantiin.